وسيرك وسرد وحبر شد السومالي لان احمد ديري تورنو ايا ساكا كل الحكومه يلا يشي اقود دي تشوك تدا يقولها غورت السومالي لان وحنا وسيرك كلن كاسي كو هين لي مسؤولين كتسن وسرد وحبر شد وحنا كلن كاسي فاهين كبي وسيرك اي حلبان كترسن يقولها غورت دا ان مانتا انغو غودي تشوك تدا يقولها غورت دا ايا وحنا ولا كلني او نو يمي او رخين دهر او نخي بدن تابن سنسيي وسيرك وسرد وحبر شد وا او ما هاد علينا سؤال بدن وان ويديناي aan kulankayguna wuxuu ahaa kulankii dastuuriga ahaa ee aan wasaaradaha iyo wasiirada ku wareysanaynay ee anaga gudiga joogtada golaha guurtida waa uga mahadcelinaynaa markala iyo markala waxaan leenahay wasiiradiga tiimkaaguba waa maasantihiin aad baan ugu mahadnaqayaa guudaha golayaasha xeer dejinta gaar ahaan golaha guurtida oo baata ay noo yeerday gudiga joogtada sidii aan la sheegay waxaan ku wada hadlaynay arintii dastuurka ahayd ee ah in laata fulintu ay xeer dejinta warbixin joogta ka siiyaan marka loo baahdo hawsha wasaarad ama laan kale oo dowladda ka tirsan madax banaan taas aanu isugu nimi wixii warbixin aanu siinaynay ee waxbarashada ku saabsanaa ilaa bilow ilaa halka ugu dambeysana waanu siinay su'aalihiina la weydiiyeyna waanu ka jawaabnay annagoo koox ee mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo anigu aan ka mid ahay wasiirkiya agaasimaha guud oo dhinac taagan agaasimaha waaxeediyada oo qaar badan ay nala socdeen iyo mas'uuliyiinta kale hawshaasi si fiican bay noogu dhacday. Asalaamu calaykum. Cabdi Cabdalle, wararka Sahan TV.